kursiga laydimo ogala war wax walba laydin ku sameeyay war xiniyaha laydin ka garaacay war dumarkiina waa wadooyinka la jiiday war dumarkiina ma maalinba la qaawinaa la iska xiraya waxaan la idin guurin ba laydin dhinac walba laydin kaga keenay habar jacadna rag iyo rabbi bay leedahay anigu waxaan leeyahay gabadhan maxay heeri soo daaya hadii kalena garxaj soo somaliland tan iyo waxaan maasha iska dhiga layna hor wado qaar baa la soo qaraya isaaq waa isaaq naanaga garxaj baan la yiraahdaa sidaan ayaa loogu kala cararay jeelka mandheere oo ah jeelka xilligan ay ku xiran tahay ugbaad alexan waxaana weeraray walaalkeed oo wata ciidamada staafka u ah cabdiraxmaan cirro oo hees ay u soo qaaday ugbaad alexan iyadoo xilligan xaaladii ugu adkeed ay ka taagan tahay afaafka hore ee jeelka mandheera waxaana ku kala cararay ciidamadii ilaalinayay waxaana xiisadu ay kasii daraysaa xilli beesha garxajis oo ay ka dhalatay markaasi ugbaad alexan ay si cad hubkooda u qaateen kadib markii heestii ay tiri cirow dalka qaba adaa u qalmee darteed loo xiray ugbaad alexan waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogta iyo hanjabaadda uu diray walaalkeed xilli saacaddan la xaqiijinayo in ugbaad alexan xabsiga arrin yaab leh uu kaga dhex samaynayo wiilka uu dhalay muuse biixi oo markii lasoo qabtay ugbaad alexan ku yidhi orod waa kaase cirow waxa kuu qabto hadalkaas oo uu ka xanaaqay sida oo kalena markaasi uu dhibsaday wiilka walaalkeeda ee staafka u ahaa cabdiraxmaan cirro isaga oo markaasi hubkiisa iyo saanadiisa ciidanna qaatay sida oo kalena weerarkii ugu cuslaa markaasi ku qaaday jeelka mandheere oo si xun xilligan loogu dhex garaacayo ugbaad alexan waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalada yaab kale balse intaana u gudbi dhammaantiin muuqaalkan sii sheeg garaya dhammaantiina leeg la dhaca ku mahadsanidiin maalmihii ugu dambeeyey nidaamka muuse biixi ayaa waxa u ugaarsanayay shakhsiyaadka beesha garxajis gaar ahaan wariyayaasha iyo fanaaniinta isaga oo markaasina ku haysta maxaad xisbiga cirro aada ugu biirteen oo heesaha u qaadaysaan xalay ayay ahayd markii wiilka walaalkeed ah hoosteeda lagala qaatay ugbaad alexan iyadoo sarkaalkii hogaaminayay ciidamadii afduubtay ugbaad alexan uu si cad u yiri waa kaase cirro waxa kuu qabto hadalkaas oo ah midka ka xanaajiyay sida oo kalena uu hubka u soo qaatay ugbaad alexan ayaa waxay ahayd gabar fanaanada oo markaasi goob ganacsi dhowaan ka furatay magaalada hargeysa iyadoo goobteeda ganacsiga joogtana si xul loogu takrifalay waxaana la xaqiijiyey in markii la kaxaynayay markaasi in qaybteeda sare gaar ahaan xabadka uu laad kaga dhuftay mid ka mid a ciidamadii iyo sidoo kale saraakiishii howlgalkan wadatay isagoo markaasina inta ku istaagay si cad u yiri waa kaase bal cidiga kaa qabanaysa ha la helo waana hadalka yaab kale ee uu xilligan walaalkeed ka xanaaqay iyada oo markaasina xaaladii ugu adkeed ay xilligan ka taagan tahay jeelka mandheera warbadan kama daalo xogihii ugu dambeeyey eheladeeda iyo qaraabadeeda oo xilligan hanjabaadii ugu cuslaa diray uguna baaqay in beesha garxajis ay kacaan aynu wada daawano gabadhana rag iyo rabbi bay leedahay anigu waxaan leeyahay gabadhan maxay heeri soo daaya haddii kalena garxaj soo somaliland tan iyo waxaan maasha iska dhiga layna hor wado qaar baa laga soo qaraya isaaq waa isaaq isaaq naanaga garxaj baana la yidhaah kor heegadiina naasa dheerta ma garata waddankii waa inagaa kala tuuray waa inagaa ku fashilmay waata reer yaroo jaamac siyaada maxay ahayde maryaha ini ka dhigay ordo naga taga marka maxay hayday ugbaadna meel ku tegiwalaahi inaana ugbaad haysanahaynin wallaahi baan ku dhahay anugu waxaan la yaabanay walaal markay tagtay garowa maxaa loo xidhi waaye annagaaba lahayna xidhe hadday khala samayse bal hadda maxaa loo xidhaya hees bay soo qaaday waa la xidhaya kawar marka waxaa la rabaa meeshan odayaal yaryaro muxuunoo xafaayada xidhan waa qaar maaratay oday xunoo ilkala gayna waa la gubaya odayaal xuno maxay hayda cantabada ka daadanaysa xafayad xun inay meesha isugu soo hadhaan dadka dhallinyarada laysku diro dagaal la rido maxay hayda dhallinyarada la xidxidho islaamo iyaguna dhammaaday inay meesha taagtaagnaadaan ay yidhaan fanaaniin baan nahay waa waxaas ma garat dhallinyaradii waxaan ku leeyay shaqooyinkii oo dhan odayaasha beeshinka ay wada qaataan iyo habraha beeshinada marka waxaan leenahay anagu maxay hayda gabadhan rag iyo rabbi bay leeda waa la soo daynayaa maxay ahayday heegana way galgalanaysaa waa intii ugu dambeysa way galgalanaysaa ma garata way galgalanaysa saasay u rafanaysa heega saasay u rafanaysa saasay u rafanaysa markii waa la qaawiyey heega moogta markii la qaawiyey ee qarankii ay ku fashilmeen iyo faataadhukhdii iyo waxbaan layn jirin
مركي كو فشلمان الرير يرى ما هي هذي ما شرتين يو ما هي هذي جامع سيادة قوية أيام ما كنا قصنا قبتن مركا إساق ما إساق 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 ما هو قف والبقى بيل كيس يرى كرة أنا جرح تسبان ريلا وصل وما هذي وما صلنا مكشعبة ها مكشعبة هرت أحد بدي نسلم إذا ما أنتي قاعد نسوله ما تروح أركي مين كان الله يكر حس ولا جمست ورانا كان حلو جمست ما شو صرت كوري وده كان أنا كاس كله تيا ده كله إساق إنكم حين نحن جاي تكينا إساق كر حس ولا جمست هذا تيا ده كله وقبل أركسن إلا حرة أنا وناك هبري يونس أكو فرح سن because إذا بدرة أي سمينة سي ساس يسولو لا سي شرف تيا لوك ليه سبعة كون ناك تسولو لا سي سلوي وش حلا سي مساق أوس ما شاء الله هلا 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 هبري يونس يا بدرة موت ما قرأتي ما شاء الله الدين بتشتد مال ما مديتك كبعنا ماها ما قرتي يا ليرير ما أفرتن كميس كلا موسى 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 وار موسى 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 ويكني نكيد يصير نبى باق أتغادي وحاسوا أتغادي حمو نك ما وقلن شرفت هذا الأشياء تاسع. وسوت هرجس وسوت هرجس. مال لقيت أتغادي. مال كذا دخلوا ولا لوح كويدي قبلنا هبر يونس يا قبلنا عيد الجلاء ميو شرع وقبتها ميو سن هبر أوش يا هبر شعر ذقبل. سؤال بقولي ناقص إنه أدر محيس ما يصير ما دعوت في دولة سمايس. محيس ما يصير. سؤال بس. سعر هالجن محيس ما يصير سعر هالجن. لا إذا جزوس سعر هالكل سؤال محلته أقعد ضدك سؤال وح سؤال كذا كان من بهرجسك سوي سعر هالكل لا وح ما سوي سعر وح لكن حمد أنا كان الله من ناكتنا الحرام كورا أنا وكورا حسين الحرام اللي بتوصل مركا مركا مهاجر حتى شو شيء أنا سمعه هيك هذا سكفوش أنا أحب أن كوري كل حس بان كل ناكتنا الحرام حد قال بكتار قا بدر أنا وما قال أنا زحب يا ناقص سلوش ما له اسمه نو يا كتر جر حجز بالودي أبتر سكولا ويا ما وأعدي دون تاكا تين أنت كار. بس عشان تصدق علينا بقولي قرا كولا وسجن هذا قبادة واحد ربع قفك الجرحات صرت قبادة الجرحات اسمها وين عرفتي قفك الجرحات الشرع يقار كعقبته عايزن قبنا ينن الشرع عقبناه هبر أول قبل هبرا الجرحات الجرحات أي قبتنا الله يرتع تعبته
قصو عقالو وقصلام يا الله تبقى ايسو نيو واحاني وابين واح الله حدا رونتاني دين شاقانيو ساهرة هالقن ناكتان ليراهو ايا هرقي سيسكا هاي ستا ميل باي فراتو وادوكتينو ماشا سالسوي مادا مرابتو انا ميل كلا وحلوغو قبتو ودن كان يقال هذا مركي وحلوغو هايستا بيرت اللي باحيا دا ايكو قبستا تايبا لغو هايستا ما سروالي وحا وار سروالي وحكا ووين بارقي سكا صعودا خنيسيا ميرنبا لغو فولا يا ماشا عرورتا لغو فولا سمات فاني وحا دو يدو وحن بارقي سكا صعودا قفكي قرانا يا قرانا تاقي سمات قران تالغو محرين العقو ايان waxa la diidan yahay in garxajisku meel ku yeesho ay ka heesaan marka sar hal sarga sahara halgan baa u xidantay Hargeysa qofkii rabo inuu meel ka soo heeso inay sar hal sahara halgan dad soo mar way halgan oran maayo balaayada xune dhilada naagta xune wasaxda ayaa meesha qabsatay sababta loo xidinay iyada ka dambeysa oo tirii hal soo xiro qofkii dhageysan waa iyada waxay rabto ayaa la soo xiro wallahi billahi talaahay runta ku sheegaya khaasa loo soo xiray ee looma xidhi surwaal surwaal wax ka daran baa la xidhaa Hargeysa Soomaad faabin waada walaa farta khaniisa lagu qabtay khaniisada ka buuxa meeshan Soomaad garan waa meel dhimatay intii Muuse qabtay meeshan waa meel qudhunay noqotay laakiin Saad Muuse lacag bay ka shaqeeystaan qofkii daba mara waxay xoo ku haystaan waa la xidhaya wadanka iyaga yeeshay iyaga sharci gale waxaa lagu qabtay maxaad beerta ugu qabtay saana meeshaasi u sii soconin horena waa lagu xidhay odaga waran cadee eeygeey ee hoos fadhiya Muuse Soomaad garan wakiil loo diiday laga xidhay isaga laftigiisa inankiisa inuu dhalay baa meesha u furay gabadha sidaasana looga daba tagay maadaama inanka la xidhi karin iyada la xidhay iyadana waxay tiraahdaa Soomaali baanahay Ilaahay baa Soomaali iga dhigay ayaa lagu xidhay maxaa Soomaalinimada u jeclaanaysa maxaa daarood ugu tagtay uqdad baa loo xidhay ay qabaan waa dad buka dadkani waa dad buka oradeer daareed waa gob garxajis iyo daaroodna over 2000 mile baa ka dhaxeeya waa dad goba aad u noqonmayno waan wada degnaa ana kamido degan deegaanka Ethiopia Soomaad faamin oo garxajisa war waa gob weyn nimanka daaroodka Soomaad faamin marka sababtaas loo xidhay lacagta ay diidan yihiin in garxajisku meel furto uu ka heeso iyo waxa loo xidhay maxaa daarood ugu tagtay Soomaad faamin waa uqdad waxa loo xidhay garxajis waxaan leeyahay war kursiga iskay loo beelmaadeerayaan kursiga iskay looba wadankan idinka xoreystay idinka leh war kursigan laydimo ogala war wax walba laydinku sameeyay war xiniyaha laydinka garaacay war dumarkiini waa wadooyinka la jiiday war dumarkiini ma maalin ba la qaawinay la iska xidhaya waxaan la idin quudin ba laydin dhinac walba laydin kaga keenay habar jacladii laftigeegu waa victim iyaga laftigeega adoonsi maskaxda laga haysta Soomaad garay guriyahoodii bay soo gubayaan saacad oo isla la dagaalanta kitaabo ku dhaartaan boqol goor abtiyaashooda dhulbahantaa bay la dagaalamayaan oo shaqo ku lahayn dhulkooda ugu tagayaan waaliba la galiyay labada qabiil midna waxa dugsaday xaq daradii iyo waalidii buu hoos fadhiistay midna inta qori loo dhiibay loo orod guriyahaaga iyo dadkaaga iyo tolkaaga nac ilaahay habar iyo isbay u nacaan hadana habar iyo isbay dhul wada leeyihiin dhulbahantay ugu nacaan dhulbahantay dhul wada leeyihiin wada dagaal marka waalidaas ka socota qabiil yar oo 3 kilometir jiraba dadkan isku diray oo madaxa ka garaacayo sharaftooda iyo gobolnimada dhulkan ayaga soo dhintay iyagaana wadanka horeystay labada qabiilna waa labada qabiil ugu gobsan habar jacladii garxajisku Soomaad garan laakiin rool baa loo dhiibay oo waa la wada qiyaamay labada qabiilba ruwaayadaas ay ku jiraan waalidaas ay ku jiraan garxajiska ugu wanaagsan oo waxbay diidan Soomaad garanin laakiin iyagana waa la kalqay qaar ba kursi ba fuuleysan marna ma fuuleysan imikada wuxuu rabaa inuu sanad ku darsado Soomaad garan sanad halay ugu daro dagaal baan qaadaya buu leeyahay yuu ku qaadaya dagaal dhulbahaanta dhulkiisu jiraa la dagaalamaya dagaal uma socdeen waalibu wuxuu doonaa inuu habar jeclo inuu baabi'iyo rabaa Soomaad waxbana looma qabto Soomaad garan war waalidaas wala lagu jiraa labada qabiil waxaan la war wada fadhiista dadki isma dhageysanay saasa 3 daqiiqo ugu xiran ku soo malay maqla malay maqla waxaydeen maxay idin ka galay daarooda daarood baarlamaanka inu fadhina wax warbaar naga galay siyaasada Soomaaliland waynu ka hadlayna faratoon iyo in Cali Kore aad ireeday inta xagga jooga I will tell you that much isaaq wa isaaq ma waxaan leedahay anoo dhul baan daa waa ka hadlayaa waa ka hadlayaa iyo sidii waa ka hadlayaa gabdhaha in la dulmiyo
exactly iko ka maame maame kulleeda oo abdalla saad cishad dhawayd bukeed maxamed lama xirin oo ani saad musawi okay haye miskeen tayari yarku wuxuu yidhi ba runtii about the business weeyo waa shaqadii heego weeyo kolka business kiiba habartan kale ee meesha maxbaarada ku haysta waa ka xidmaya because this girl is fataalka waa la dheera laba taabto ah ma iyadu ka xidmaya gabadhan waa la jecel yahay she too young hadana eeg meesha waxa isku haysta yes she beautiful way gabadhani iya iyo 1960 dad maskaxdoodu park gareeyo iyo new generation ba meesha isku haysta dhibaatada taagani waa dad qaba lixdankii maskaxdoodu park gareeyo iyo ciyaal yar yar oo wax meesha isku haysta